kimi adey tan noqoto wixii walba madaxweyne ku xigba ku keenay warqadan hal sax ah la sii daayo hadhow waxay keenaysaa carab badan oo dadkii deegaanka ahaa ee Jubaland jecla ee maxan ku raadaa taageerada u hayay in maxan ku raadaa la kala geeyo teeda kale dadku waxay ii sheegeen hadda wasaaradaha hoos yimaado agaasimiyaasha hoos yimaado heer gobol iyo heer degmo ee hoos yimaado wasaaradda Jubaland inay reer u badan yihiin gaar ah oo maxan ku raadaa wixii uu noqday wasiirka inuu asagu uu sidoo raba uu ka yeelay madaxweyne ku xigeenka arintaas iyadana waa arin xasaasiyad abuurayso dhiirigelinayso maxaan ku raadaa amni darradii ashabaab garab siinayso brina sababaysa hadda in maxaan ku raadaa gobolka gedo uu noqdo gobol maxaan ku raadaa qabaailku ay ku diraan oo gaar u taagan waxaan jeclaan lahaa in maaratay oo dalabka shacabka ee gobolka gedo maxaan ku raadaa in halkan aan fursadaas uga faa'iideysto inaan u mariyo in ay jirto gaab u dhaxeeya madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubaland iyo shacabka gobolka gedo waxaa la rabaa in maxaa ku raadaa madaxweynaha uu jaanis siiyo oo uu safar ku yimaado gobolka gedo oo uu indhihiisa ku arko oo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo guurtida iyo ururada bulshada iyo ciidanka ula fariisto oo konseenkooda uu arko taasna waa mid ay iga soo dalbadeen inay maxaa ku raadaa la gaarsiiyo aan gaarsiiyo madaxweynaha Jubaland oo maxaa ku raadaa dadkii qaarkood qoriyo soo haystaan marka waxaan moodaa in qabaailka la isku diray gudihiisa waxaa isku diraya madaxweyne ku xigeenka sidee isugu diraya madaxweyne ku xigeenka wuxuu isugu dirayaa maamulka degmooyinka marka la magacaabay dadka degmooyinka ku nool baal raa in loo magacaabo waata madaxweyne ku xigeenka isaga maadaama aad gobolka ka soo wada jidaan xiriirkiin waa sidee hadda kaagama sheekeynay taas waata marka macnaheedu waxa waa xiriir malahin hadda kaagama sheekeyn karay taas madaxweyne axmed waa saaxiibkay waa nin aan soo wada shaqaynay waa nin aan soo wada qariibnay waa nin aan Jubaland dhismeeda ka soo wada qayb qaadanay runtii waana mas-uul aan ixtiraam iyo sharaf aan u hayo laakiin aan la wadaagayo dareenka shacabkayga iyo shacabka gobolka gedo maxmuud markaas sida lix gobol buu madaxweyne ku xigeen u ahaa idaacaduhu naga soo caayay jiray markaas maxaan ku raadaa inay Jubaland dhisato maxaan ku raadaa saddex gobol ee Jubaland isku yiraahdo ay dhismaan uu ka soo horjeeday markaa iyada ku soo dhawow Royal oo guryaha naasan uga imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow Royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hooy laga helaa iyadoo heer sareyso ragna soo hanaanshay waa Royal shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Backlands ee magaalada Nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii gymkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii quraanka iyo madarsadii bakinada gawaarida waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ay kara Marda TV iyo Erar TV la yeelanayso xildhibaan Muuse Sheekh Cumar waa gudoomiyaha xisbiga daryeel qaran waxa uu safar ku tagay gobolka gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland gobolkaasi oo in muddo ah ama sanado ahba ay xasarada ka taagnaayeen hadaba bal waxaan eegi doonaa gudoomiyaha daryeel qaran safarkii uu gobolka gedo ku tagay waxyaabihii uu ku soo arkay kadib markii uu u kuur galay xaaladda gobolkaasi sida ay tahay mid amni mid bulsho gudoomiye Muuse Sheekh Cumar ama xildhibaan hore ku soo dhow wareysan gaarka aad iyo aad baan u mahadsan tahay waa tahay xildhibaan waxaad tagtay gobolka gedo oo aad safar ku tagtay safarkaasi aad gobolka gedo ku tagtay muxuu ahaa ujeedkiisu bismillaahi raxmaan raxiim idaacadda iyo telefishinka kaarmardha iyo walaalkii ilka cas iyo maxaan ku raadaa asxaabta kale ee telefishinka kale aad iyo aad baan u salaamayaa runtii fursad bay ii tahay inaan maxaan ku raadaaye la hadlo telefishinka iyo maxaan ku raabada idaacadda kaaramardha anigu safarkayga wuxuu ku saabsanaa u kurgelid iyo qiimeyn aan qiimeynayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo deegaanka ee gobolka gedo gaar ahaan ee deegaanada maxaan ku raadaaye marka iyada access aan u heli karay anoo safarkayga ka bilaabay magaalada Balaxaawo oo runtii nasiib darro ahayd markaan tagay in maaratay safarkayga anoo rabay inaan ilaa luuq iyo dool usii gudbo isla maalintiiba maxaan ku raadaaye uu qaraxa uu ka dhacay inta u dhexaysa doolo iyo Balaxaawo oo ii suurta geli weyday inaan degmooyinkii kale aan booqdo marka safarkayga wuxuu ukuurgelid buu ahaa ku saabsanaa ukuurgelid waan ukuurgelay xaalada nololeed iyo tan bay'ada iyo dadka deegaanka maadaama
ay jireen duruufo ay sababeen daadadkii abaarihii xigay ee gobolka gada ka dhacay waatay muddooyinta la baa ku soo noqday halkaas waxaan joogay muddo isbuuc ah isbuuc ah markii muddoas isbuuc ah halkeed martay oo aad tagtay oo safarkaaga macnaha aad ku martay runtii safarka isbuuca oo aan ku sugnaa maxaan ku raaday gobolka ee gedo wuxuu ku saa inta badan aan joogay degmada balaxaw oo aan maartay aan sameeynaayo u kurgal ku saabsan xaaladda dadka iyo deegaanka ay ku sugan yihiin anigoo booqday la kulmay soo dhaweyn heerkeeda uu sarreeyo oo aan kala kulmay maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtida ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha ciidamada iyo maxaan ku raadaaye kala duwan ee ku sugan gobolka gedo gaar ahaan degmada balaxaw waa tahay degmooyin kale gobolka ma booqatay iyaga runtii ilkacsow waa runtii ayaan darro ayay ahayd inaan maaragtay ii suurtagel weydo inaan booqdo degmooyinka kale gobolka arrimo la xiriira duruufaha amni ee uu gobolka la daalaa dhacayo waxaan soo ogaaday isla markaasna runtii xaqiiqa ahayd in aysan jirin degmo degmo u gudbi karta sababtuna ay tahay xaaladaha maxaan ku raadaa amni ee gobolka ka jira gaar ahaan maxaan ku raadaa shabaab oo runtii kala googooyey dhammaan isu socodkii degmooyinka isla markaasna aysan dhici karin in qof mas-uul sheegto ama xasaanad leh ama dowladda goboleedka jubbaland ama heer federaal u shaqeeya inaysan marnaba u suurtageli karin inuu ku safro dhulka isla markaana uu degmo degmo ugu gudbo sidii dhacdayba maalintii hadda aan anigu tagayba oo laba degmo doolow iyo balaxaw dhexdooda uu qarax baabuur kula maaratay uu kula dhacay waatahay maadaama aad balaxaw oo keliya tagtay oo degmooyinka kalena aadan tagin sidaa sheegtayna duruufo amni ay jireen ma la xiriirtay maamuladii degmooyin kale sida doolow garbaharey aad iyo aad baa u mahadsan tahay runta horta anigu kormeerkayga wuxuu aad iyo aad u qusiyey inaan darso xaaladda dhabta ah ee deegaan doorashadeeda oo ahayd maxaan ku raadaa degmooyinka balaxaw iyo luuq iyo doolow iyo ceelwaaq oo runtii ay ahayd maxaan ku raadaaye degmooyinka sida gaarka ah maxaan ku raadaaye markii hore oo baarlamaanka aan galayna aan ka yimid maxaan ku raadaaye haddana maxaan ku raadaaye dee xisbigeenna daryeel qaran xafiiskiisa uu hadda ka furaya degmada balaxaawo kuurgaladii aan u kuurgalayay iyo xaaladda markii aan tagay maxaan ku raadaa meeshana qaar aan xiriir la sameeyey way jireen oo xagga telefoonka ah laakiin waxaan xoogaal u ahaa in ay maaratay fatahaadihii ka dhacay gobolka iyo daadadkii iyo buundooyinkii oo go-aan awgood iyo xaaladda amni oo ay ku sugan yihiin awgood aysan noo suurtageli karin inaan maxaan ku raadaa aan ku boqdo meelahoodii marka laakiin xiriiro iyo maxaan ku raadaa iswaraysi ku saabsan sidii maxaan ku raadaaye xaaladda gobolka loo wadaagi lahaa xog dhab aana looga heli lahaa dabcan odayaasha dhaqanka iyo maamulada iyo waxgaradka deegaanka iyo ururada bulshada intaba waynu wadaagayna waad degmooyinka aad tegin maxay kuu sheegeen marka la hadasha runtii arrimaha horta ugu muhiimsan waxay ahayd markaan u soo noqdo degmada balaxaw oo aan ku sugnaa muddada toddoba maalin ah isbitaalka degmada balaxaw oo aan booqday runtii oo aan la kulmay maamulka isbitaalka iyo bukaanada jiifay isbitaalka oo markaa ku sugnaa runtii waxay la wadaageen maamulka isbitaalka ilaa iyo 124 kiis oo shuban biyood iyo maxaan ku raadaaye in uu jiray isla markaa iyadana sariiruhu ay aad iyo aad u koobnaayeen raajada isbitaalka inuu maaragtay filimkii uu ka dhammaaday CBC-ga oo Cumberland Blood County-ga qalabka lagu cabbiro iyo ICU-ga iyo qalabkii muhiimka u ahaa daryeelka oo dhan inaysan meesha ka jirin waxaa kaloo maamulka uu ila wadaagay in maxaan ku raadaaye oxygen aysan meesha jirin emergency transportation-ka haddii qofka bukaanka ah uu u baahdo in maaratay laga soo qaado xaafadiisa sidaa umulaha oo qofka umulaya ama xaalad degdeg ay qabto ama qofkii maxaan ku raaday xaalad emergency ah maaratay la kulma inaysan suurtagal ahayn in isbitaalka degdeg loo keeno sidoo kale waxay ila wadaageen inay jirto dhaqaatiir la-aan dhinaca specialist ah oo xanuuno badan oo ka jira degmada ama nawaaxiga degmooyinka kale ee gobolka in loola cararo hadday xaaladahaas yimaadaan degmada Mandera ama maxaa loo qaado meesha la dhihi jiray Nairobi taasoo marka qarash fara badan iyo maxaan ku raadaa ay ku kordhinayso xaaladda bukaanka gaar ahaan inta badan dadka loo qaaday jiray magaalada Muqdisho marka arrimahaas waxay ahayen marka arrimo dadku ay aad iyo aad ay ila wadaagayeen marka laga soo taga taas waxaa kale oo iyadana ka mid ah meelaha aan booqday waddo weyn oo laami ah oo laga dhisay degmada balaxaw dhexdeeda waxaa dhisaya World Bank dadkii deegaanka ahaa iyo markii meesha aan booqday waxay ila wadaageen in
aan buundooyinka biyuhu ay hoos maraan ee wadada ay hoos laga mariyo in aysan ku jirin bir shub ah oo ay concern ka muujinayaan in ay suurtagal tahay inay dumaan waxa kale oo ay sheegeen in maartay aan qaabka engineering system ka ee wax badan ay ka qaldan yihiin saas darteed ay jeclaan lahaayeen in dib u eegid lagu sameeyo mashruucyada noocaas oo kala ah ee maartay مهم كوا كابياش على قالة ديجانك. وات وات حلما ما دام تكتي ديجان دورشة هذه أو دموين كي كلا هذا تجين إنك استوى هذا الشيء كتي دموين كلا سبب سببها أتقي ويدي إن يهين أمنجي وروكي أن الأمريكا عندي أرضها عمويين ملا سرهم كرا الأولاد دورشة هذا كوجرتة ودورشة سعتها أي هذا الأولاد كوجرتة ما دام ديجان هذا دي أما ديجان دورشة هذه كلها تكتي أو دموين كلا تجين وكبر دون aan ilka soo maasantahay aan xil doorashada hadda lagu ma jiro aan dalkana dawlad baa ka jirta laba sano ay hadda talada ee dalka ay haysaa aan jublan oo laga yaabo inay maaratay hadda doorashooyinkeedii iyo taamkeedii uu dhamaanayo waa laga yaabaa inay maxan kulaada doorashooyinkii iyo systemkii iyo transitionkii hadda loo diyaar garo waa macquul laakiin ma jirin wax haba yaraatay hami doorasho ah oo ka jiri karay inaan baar ku salaan ku sileen karnay boqashadeeda dadku waxay la daalaa dhacayaan abaaro dadku ay la daalaa dhacayeen fatahado ee buundooyinkii gobolka maxaan kor qaar kood maxaan kor biyo ay qaadeen aan waxa jiray maxaan kor cudur soo noqonayay oo dadku ay ka cabanayeen sida cudurka la yiraahdo maxaan kor aaday allergyga iyo cuncunka iyo kadoodiye iyo malaria cudurada ay kamid yihiin ee shambiyoodka aan runtii dadku aad iyo aad diif badan baa ka muuqatay dadka aan oo runtii marka aad aragto aad isleedahay maxaan kor aaday dadkan aaway hay'adihii samafalka aaway dawladdihii maxaan kor aaday federaal iyo heer jubaland ee dadkan soo gargaar lahaa marka runtii aad iyo aad baad waan xisay waxa dadku marka aad iyo aad uga cabanayaan in kalmada bini'aadnimo ee loogu tala gobolka aysan dadku u gaarin sida loogu talagalay waxaan moodaa dadku inay laba dabaqadood ay ahaayeen dabaqad sare oo maxaan ku raadahay haday tahay canshuurihii iyo ganacsigii iyo serviskii iyo hay'adihii ayuu gacantooda soo gelayo iyo dabaqad hoose oo aad iyo aad runtii aad garanayso in ay maxaan ku raadahay jirkooda iyo maxaan ku raadahay iyo ay ka muuqato maxaan ku raadaa duruufta ee maxaan ku raadaa macluusha ay ka muuqato arrintaas iyada marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aad iyo aad loogu baray dadkun waxay ii sheegayeen in maaragtay sida loogu talagalay kaalmada bini'aadnimo ee gobolka loogu talagalay aysan ayagu si sax usoo gaarayn waxaa kaloo dadku kaalmada bini'aadnimo de waxaa la rabay in maxaan ku raadaa injuuska iyo degmooyinka maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ku shaqada leh inay xaqiijiyaan in kaalmada loogu talagalay dadka shacabka ah ay si dhaba u gaarto dadkii oo arrintaas iyada ah la xaqiijiyo isla markaana lagula xisaabtamo waxaa kaloo iyadana la ila wadaagay oo dadku ay la wadaageen in maaragtay nidaamka dhismaha maamulada gobolka iyo degmooyinkaba in maaragtay cadaalad darro fara badan ay ka jirto isla markaana madaxweynaha Jubbaland iyo madaxtooyada Jubbaland aysan xog dhab ah ka haynin wacyiga dhabta ah ee ka jira gobolka Gedo isla markaa iyadana taas ay sababayso inaysan dadku aysan ku qanacsanaanin sida ay wax u socdaan arrimahaasna waxay ka mid ahayd arrimaha ay ila wadaageen madaxweynaha Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo maxamuud siidaadan ahaa waa reer Gedo say ku dhici kartaa iyaga oo maamul u soo magacaabaya gobolkii inaysan wax xog ahaa xaaladda dhabta ee gobolkaasi aysan ka hayn say ku dhici kartaa mudane xildhibaan dalkaas waa maansan tahay runtii horta waxaa la rabaa in markaad ka hadlayso waaqiciga taage markaad ka hadlayso inaad ku cabirto sawirka saxda ee ka jira deegaanka waa runta oo dad u dhashay gobolka Gedo maxaan ku raadahay oo nidaamka ku jira way jiraan laakiin xaqiiqadu taas kama turjumayso in wax walba oo ay shacabka iyo dadka qabaa'ilka ee deegaanka ku nool gobolka Gedo inay helayeen waxyaabihii u baahnaayeen micnahoodu maah waxaa hadda tusaale aan ku soo qaadanayaa maamulkii hadda gobolka Gedo u dambeeyay ee la soo magacaabay qabaa'ilka kuma san qanacsanayn haddana maxaan ku raadahay waxay ku ogolaadeen jaceylka ay u qabaan Jubbaland iyo in maxaan ku raadahay dadku ay helaan xasilooni marka madaxweynuhu waxaa la rabaa marka warqad ay ka soo baxayso Jubbaland oo xarunta Jubbaland Ismaay ay ka soo baxayso in naftirkiisa uu saxo in warqadaas loo magacaabay maamulka loo magacaabay gobolka Gedo uu yahay maamul sax ah oo qabaa'ilkii iyo dadkii maxaan ku raadahay sida ay u kala muhiimsanaayeen ay ku jiraan laakiin haddii tan noqoto wixii walba madaxweynuhu ku-xigeenka baa ku keenay warqadan hala saxiixo hala sii daayo hadhow waxay keenaysaa carab badan oo dadkii deegaanka ahaa ee Jubbaland jeclaa maxaan ku raadahay taageerada u hayay in maxaan ku raadahay la kala geeyo
oo haba yaraatee meesha ayda ay ki yimaadaan in maxaan ku raadiyay xasaasiyad fara badan waxaad arkaysaa maamulo fara badan iyo magacaabid fara badan oo ay qabaa'il ku si transparent ah aysan uga dhex muuqanin arintaas waxay dhiirigelinaysaa dadku in maxaan ku raadayaa ay ka hor yimaadaan systemki in maxaan ku raadaa shabaabku ay taageero siinaysaa in marka Jubaland dadka laga hor keeno oo qofka masuulka ee meesha jooga uu u danaayo inuu asagu reerkiisa kaliya ama jifada uu asagu ka soo jeeda kaliya ama degmada asagu uu gaarka u leeyahay kaliya uu ku naxiyo taa iyada ayaa hadda ii muuqanaysay inay hadda Jubaland waa halka hadda noo faafayso xilan ma waxaad ka wadaa waxaa jira beelo aan matalaad ku lahayn Jubaland beelo badan oo maxaan ku raadaa matalaad ee la rabay in ay ku lahaadaan gobolka Gedo iyo miisaanka ay ku lahaadeen marnaba aanan ka muuqan ayaan la soo kulmay laakiin waxba haystaan miya laakiin waxa ay haystaan aanan ku qaracsanayn oo aad moodo inuu maxaan ku raadaa madaxweyne ku xigeenka uu si target ah oo toos ah maxaan ku raadaa hadda dadka ayaga matalaya uu dad uu lacag ka qaatay ama maxaan ku qaab corruption uu meesha ku geeyay isla markaas uu pressure ka u saaro oo looga hor yimaado madaxweyne ku xigeenka yaa lacag qaadanaya si uu qof meel geeyo qof lacag ka qaato ama maxaan ku raadaa asaga ha pressure gareeyo ama ujeedo ka saagalaade arinta xilliban waa eed culus cadeyn ma haysa arrimo badan oo cadeyntooda loo hayo hadda ma bilaabanayna hadda baarlamaanka federaalka lagu soo doortay ceelwaaq bay soo bilaabatay oo weligeed way jirtay marka arrimaha ayada marka waxa waa arrimaha hadday sii socdaan sababi karaya hadda inay Gedo ku soo noqoto inay Jubaland iyo Gedo kale istaagaan oo qabaailku ay maxaan ku raadaa xasaasiyad ka muujiyaan arrimahaas iyada marka waxaan rabaa madaxweynuhu inuusan malafka gobolka Gedo uusan u dabay istaagin madaxweyne ku xigeen qof kale oo asaga u yimaado oo uu la shiro odayaasha qabaailka ururada bulshada rayidka ciidamada uu dhex fariisto ma aha maxaan ku raadaaya madaxweyne ku xigeen ahay kaliya in inta qofka la yiraahdo maxaan ku raadaaya madaxweyne ku xigeenka laga soo bilaabay ilaa meesha ugu hooseyso oo agaasima waaxidka ay hal reer noqdaan micnadu ma aha maxaan ku raadaaya wasiirka meesha jooga ilaa meesha ugu hooseyso ma aha inay wuxuu inay saas noqdaan ma aha dadku qabaail ballaaran baa degan deegaano badan baa la degan yahay waxaa la rabaa saamiga dadku ay wadaagayaan inuu noqdo saami transparent ah hadda maamulo badan baa la magacaabay maamuladii la magacaabay oo loo magacaabay degmooyinka oo kismaayo lagama soo magacaabay dadku intay soo baxaan kismaayo intay tagaan consenkooda ma sheegi karaan laakiin waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu ogaado warqadda laga soo magacaabay kismaayo ee gobolka Gedo quseyso oo degmooyinka quseyso oo heer gobol quseyso inay cadaalad tahay oo aysan ka imaanayn xasaasiyad madaxweynaha laga rabaa ma degmooyinka dhamma mise waa balad xawood booqato keliya ku cabashada qaban cabashooyin badan baa luuq baa ka jirto dowlad baa ka jirto ceel gobolka dhan wey marka waxaa la rabaa hadda meel ogaadooyin badan baa kala taagan hadda buur dhubo maamulkeeda dood baa ka taagan waa isku haystaa waxaa isku haysta qabaailo oo maxaan ku raadaaya dood waana waxa keenayn waxaa weeyaan xog ogaal la'aanta ka jirta iyo sida aysan maxaan ku raadaaya aysan u ahayn transparent u ahayn yacni nidaamka la qaadanayo go'aanka la qaadanayo wax lagu magacaabayo garbaharri doodaa ka jirto waad arkaysay buur dhubo sidoo kale balxaawo qabaailada dhan oo maxaan ku raadaaya marka soomaali la weydiiyo maxaan ku raadaaya yaa balxaawo dega la dhaho baa maamulka ku jiray maxaan ku raadaa luuq waa sidoo kale doolow iyo ceelwaq marka waxaa la rabaa gobolka in la fariisiyo siyaasadiisa oo ninka mas-uulka ka ah ama madaxweyne ku xigeen ahaado ama wasaarada kale talaha ku lahaadeeno in ay nidaamka fariisiyaan baa laga rabaa teeda kale dadku waxay ii sheegeen haddaa wasaaradaha hoos yimaado agaasimiyaasha hoos yimaado heer gobol iyo heer degmo iyo hoos yimaado wasaaradaha Jubaland inay reer u badan yihiin gaar ah oo maxaan ku raadaa wuxuu u noqday wasiirka inuu asagu uu siduu rabo uu ka yeelay madaxweyne ku-xigeenka arrintaas iyadana waa arrin xasaasiyad abuurayso dhiirigelinayso maxaan ku raadaa amni darradi ashabaab garab siinayso berina sababaysa haddaa in maxaan ku raadaa gobolka Gedo uu noqdo gobol maxaan ku raadaa qabaailku ay ku diraan oo gaar u taagan marka arrintaas iyada ma doonay inay dhacdo madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa in uu xog ogaal u noqdo madaxweyne axmed maxamed islaam madaxweyne Jubaland waxaan ka cusan lahaa oo saaxiibkay ah oo aan soo wada shaqaynay kan aana ka mid ah raggii Jubaland maxaan ku raadaaya geeyey maxaan ku raadaa gobolka Gedo in aana fursadaas iyada aana lagu ciyaarin oo dadkii maxaan ku raadaaya shalay lix gobol madaxweyne u ahaa oo Jubaland ka soo horjeeday maanta inaysan Jubaland jidubinin oo jaaris uusan siinan baan u soo jeedin lahaa oo gobolka u tago odayaasha dhaqanka uu la kulmo waxgaradka uu arko ciidamada uu arko ciidamo badan baan la soo kulmay oo aanan la barhaysanin oo maxaa ku raada hubaysan oo maxaa ku raada aanan haba yaraatee maxaa ku raada systemka aanan ku jirin maalin walba yaa wax siiya marka ciidamada yaa mushaar siiya wax siiya waa qayb qabaail iyo qayb maxaa ku raada deegaan bay u joogaan waana gobolka oo dhan marka maamulka Jubaland ma hoos yimaadaan miya maamulka Jubaland waxaa laga rabaa kuwa daraawish baa jira aan soo arkay oo iyadana maxaan ku raadaa la diiwaan geliyay oo aan malafkoodii iyo mushaaraadkoodii iyo ciidankoodii weli aan isku daba ridin kuwa waxaa jira ciidamada ku jira xerooyinka jooga oo ka cabanaya darajadii iyo maxaan ku raadaa xuquuqdoodii oo maalin walbaba la leeyahay annaga maalin walbaba qofaana lagu soo dal magacaabaya oo maxaan ku raadaa wareegto
أرديسا هل سنة جديدة طبعا شن ربع حرصوك على مجابيا أنا ما أصير مكوا حال ربعين كبرى ركتو دول دش بلان دول ده فدرال كبا ودتك لو عدى على فلو سيم معك ورداية أمنية إيوه وده نولان شها ومعك ورداية وقب أغنى قدر ما هي وات قبل جدا هذا يقعد الدنيا كا قبل كده سيدا عدى حصص تقول مثلا و ورقد يقول رئيسي على قصة مجابك اسمه يوحى قدومي كا هني اللي رادو عبد الله شمر وكان كسر سريان يزكي وات حقت جوا ورك ماي اسمار قولي مو هذا الشيء ماي وات مركا تام عنا بحكة دكان تاني ناس كوفي عنان ماي اسكوفي عنان معها لكن وحر رواي هذا قبل كده جي قدومي قبل كده الناس لكن ولاحظين معنا هذا بحكة دكان تاني إن كالأرث دوينتين وإن وحيدين دحي ماي رماها أرتو مهم كأو حويان قبل ك يعني مامل كص الله سو مجابي وحر رواي مركو رأي إن الفريسيو سياسة هان إن الفريسيو قاب كباور شارك إن الفريسيو أنت سيدا يا باور شارك يا باور يا دولما نرشك بلاه دول مساء مدح من وقعت مدح شو بلان؟ ده نلوى ذا. مدحين أحمد وأوجيه. مهمنا ما هذا يعني أنت كشجع. لكن أنا كسياسة دهان وح عن قيبة يا وعيتاي. إن محقر هذا الغش قيوم وذا جركة. إن الغش قيوم من ماذا؟ إن الغش قيوم محقر هذا عدالة ده. إن لقد ده محقر هذا قبائل كيدك الديجان كمسق ما سقى يا كالقيبين تلقد ده يو. إن وذا جركة هر الغش قيوم. وحنا في الأيام مدحينها محقر هذا شو بلان أحمد محمد سلام إنه حوجال ويا رنت صيدا. وطاي مدام أظهري شكتي مدحين أحمد إن صوب شقيسين جهل الجذب ما أمر كذا تيجي أتكمل هيد. حلبان هراسون نقطة ولنا تنين سياسي حزب قدومي وها قبل كنا أتكتي وإنك صوت بلد حواء وكلية أتكتي حرضة أسواق ميسي ووعي يحرض سيتها سوقة تروح بدن وتدق أتمنى أنا صارتي مدحون أحمد موضة هذا الشان ما أوجد بسي بروح يا صارتي قبل كي هذه أتبعه مع سنتي رنتي أنت المشي تشوي طبعاً إذا عضي إيوه محنكر هذاي ده كديجان كي إيوه ميديا ده لوكال كأنت وحيتمين عين يعني سفر كي إيوه سيدو هناك سنين محنكر هذا شعب كديجان كوي أجعليهن إن المسؤولين تو الصواب بقدان هو أركان ده كوده إن شاء الله تعالى هدير إلهي وقدره وحن شاء الله هنا محنكر هذاي إنه أسعارك دونه عن محنكر هذا أرماس سي واضحة إنه مارتي إنه أول فجورة دونه مدحوينها جبلان وحن سجعلان لها إن مارتي وضربك شعبك قبلك جدو محنكر هذا إنه هل كان فرصة سوقفة إيديس إنه أمريو إن أجرته جاب قل حيا مدحوينها إياه محتويه جبلان شعبك قبلك جدو بس لما بركه أيضا أنا وعي نبت أي حقيقة قبلك جدو جوده هذا كجرتا إن محاكور هذا حقيقة كبدل لو جود بناي تحسن الغصة لين يا مجابت كستا إيه محاكور هذا يا وحول بق قرشاه وقبل كده أوليه تحسن إكيني سهدو إن أي دتكون قطان لبقى يبود قي محاكور هذا يا جبلان كور هيسا ومحاكور هذا دفت هذا يا مجابت هذا إيه محاكور هذا يا وحول بق دانه جبلان أيه دتك وكيل وقاه دتك كلنا كل بعثيس محاكور هذا مجاب جبلان marka arintaas iyadana waxay noqonaysaa in hadhow dadku ay grievance ka keenan arintaas iyada taas oo doonayn inay dhacdo isla markaana aan rajaynayno in maaratay lagu soo baraago wat madama ta shaqtay in kala warqab la'aan ay jirto oo wax dhabtay meesha ka jira madaxweynaha Jubaland aan loo gudbinin yay tahay inuu gudbiyo marka waxa la rabaa in maxankurada madaxweynaha uu jaanisiyo oo uu safar ku yimaado gobolka gedo oo uu indhihiisa ku arko oo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo guurtida iyo urada bulshada iyo ciidanka uu la fariisto oo consent-kooda uu arko taasna waa mid ay iga soo dalbadeen in ay maxankurada la gaarsiiyo aan gaarsiiyo madaxweynaha Jubaland waata waxa ka tabalad xawo fikrannu waxa ka haystaan Jubaland dadka ee balad xawo dadka Jubaland waxa la socota degmada balad xawo inuu dagaal badan ka dhacay xasaasiyad far badan ka jireen xilligii maxan ku raadayay madaxweynaha hore uu joogay xukuumadii hore inay maartay ay ahayd meel flash point ah oo dagaalada ugu badan iyo xasilloonida darada ugu badan ay ka jirtay dadka rebel xawo marka waa dad jecel amniga iyo maxan ku raadayay inay dowladnimo helaan laakiin dowladnimada hadii si qaldan loo fasiro dadka maxan ku raadayay Jubaland matalaya ee gobolka gedo ku matalayaan ay noqdaan dad maxan ku raadayay information qaldan siinaya Jubaland waxay noqonaysaa hadhow inay Jubaland tii la rabay inay maxan ku raadada ka hana qaado gobolka ama deegaanka ka dul qaado maxan ku raadayay ay ay loo abuuro maxan ku raadayay waxaan wanaagsaneen isla markaana dadku ay hadhow ka keenan cacdoon ku saabsan maxan ku raadayay Jubaland diit arintaas iyadoon marnaba doonaynin dadku Jubaland waa jecel yihiin Jubaland hoggaankeedu waa jecel yihiin waxa kalsooni ku qabaan in nabadda iyo wada jirka iyo horumarka laga shaqeeyo arintaas iyada marka waxaan rabaa si riyadaas ay u rumowdo madaxweynaha Jubaland inuu dadkiisa arko dhex yimaado
لا تشتو وحيابه يتبنى يان وغريفيسكو أنا يسوي شيئين ويكو كتاعي معكرا عدال درة نع مامولك يا جارسين جرجر كسم فلكا يا سيدا دتك السجود له ونبدأ يخرمك الله وهذا شغله إنه ملحوينه قيب كان نقضه ووصل معكرا هذا كوهلين ملحوينه كوجين يخف كرتونه وكا أسيك السوني كو قبان إنه قطعه كلا تشتال ربع واحد ماشي كجرو ورقدها أنت معرتي الصقر قر لي ريبل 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 ما لو أنت لودي بلا مجابي وحكمته وحيابه مامولك هذا أي وديني سي والله برسا كم بسكور هاي ساني كوعينكا بركي قولك تجين واتي دقمي كمري وين قاركو واتي لا الوين سمعنا أذونا المري وين سمعنا كلام قبل كمرك والله هسه دقمي دقمي وجود بين زملاء ما مولا دي الصوم مجا عبي كسمال لقمة صوم مجا عبي بدقمي كي شقيني القاركوت سمعنا كلام أو معك ورادات كي قاركو قريو سوا هستان بركو حد مودا إن قبائل كل سكوت راي جوديس يا سكوت راي وح سكوت راي مدحونا كوعينك سلاس سكوت راي مدحونا كوعينك سكوت راي ما مولك دقمي كمرك لما مجا عبي دقت دقمي كنول بالراي لو مجا عبي وات ماها إن معك ورادات مرك مدا عند دقمي كنول لين بالكينا ما يا وحالة فكرة يا ما مول باور شركة قبل واقف صلاح هاي قبائل الأذن وهو بيسيهن دقمو والبنا دد بالوجوجي أو معكوا هذا دجان واه أرموه مركو حاوي هديتا مجابد عيد ماذا سركيشة هديتا درجوينك هديتا مامولضة قبل كي جدو حنكو حكينا إلك عصو إن عدالة درب بعزن أي كجرتو تسأل البلد حاو يا كود الم يا سو حيست وحن في الأيام الحين أحمد محمد إسلام إله حوالو يعرفتس وما بعنا التفاصيل أرم ما إذا وحل ربع هديهر قبل تاي هديهر دقمت هاي هديت هم حنقول هذا يعني متلاذ الجبل لأن هير فدرال هديت هاي تلسك عيدا ماذا قيبوا ذاك الدوان ملعوينه وحال ربع ملف كاس إنه أنتوا فروه حق وقال إنه قضوا واحد كتير معقول هذا يعني قبل كده يبدان الجبل أمر وات ملعوينه كحيان كيس سجى ما دام قبل كسوه ذي جدان حير كل واسدة هذا كذا مش كنا يتاس وات واقع ما كان معناه ضحوى حير ملاذين هذا كذا مش كنا يتاس وات وات قبل كجدو قدمي تاني دولتي مدحوين محمد عبد الله فرماجو قيل هذا يبوق يسوحن كيسياسين إسرائيلي إن جبلان تاجرتن إنك سوهر جدة إن فضلك تاجرتن إنك سوهر جدة شعبك يو أمارته لقو دول عيارة يو أو المدد إن سياسيين دنا جاره وتر أيه دول العيارة يو كل بدينا إسرائيليين ونو بودون يرهبتان كيسي وقت ما كانوا راعوا يا إن بدن لا أركي أو كم وقت وعبش هذا قبل كذا قاد بأوبن نايت قبل كذا مشكلة ده هي ستة حاجة كسرعتها مسياسيين تا مشعب كا حاجة قبل كاني وكده جلية إن بسم الله إن القاعدة ما صنتهاي أرتق قبل كذا وقبل جيوبوليتيكي سلوا إن دل كهرباء وحاسة دريمسة مركي تماده قعدونه ذي صانوا نقراي iy xaaladaha kale ee maxan ku raadaa ee ka jira gobolka inay sabab u tahay drought oo ah abaaro soo noqday fatahado soo noqday oo buudooyinkii galaaftay dadkii maxan ku raadaa ee gurguurayo oo aad dareemayso in maxan ku raadaa xaaladda nololeed ee gobolka inay ku adag tahay xoolihii oo leeday xanaanada xoolaha iyo veterinary iyo daawooyinkii oo aan jirin dadkii oo mudan inay inta badan gargaarka samafalka ee maxan quraada in nolosha ay noqoto kuwa ku tirsan iyo canshuuraadkii iyo dakhligii soo xaroonay oo aanu ku soo noqonaynin gobolka arimahaas waxay noqdeen factories sabab uu noqdo maxan quraada ay waxyaabaha hadda adigu aad ka dhawaajis waxaas oo aan ka sii jiray buundooyinkii baa go'ay ilaa hadda maxan quraada qorshihii lagu madeen lahaa dakhligii iyo buundooyinka lagu dhisi lahaa iyo interventionkii wili uu socdaa gudiye ayaa hawshaas gacanta ku hayo laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo gobolka hadii la helo mas'uuliyiin daacad ah oo shacabka daacad u ah mataladoodana ka run sheegayo dadkana intay dhex fariisto waxyaabaha consenka ay qaban kara la hadii la helo gobolku wuu toosi lahaa sidee lagu heli karaa marka waxa lagu heli karaya waxa weeyaan in maamulka ay ka tirsan yihiin qofka mas'uulka uu ka tirsan yahay meesha ugu sarreyso ilaa iyo halka ugu hooseyso inuu connectionka uu sax yahay baa la rabaa laakiin in madaxdii soo magacowdayna been loo sheego dadkina maxan ku raadaa lagu been abuurto hadana qabiyalad iyo qabiil iyo qurun iyo laaluush qaadasho laga dhac laga sameeyo lacag laga sameeyo dadkii xilka soo magacaabay lacag laga sameeyo arrimahaas ayda waa waxa ka jira gobolka gudan soo arkay kamid tahay arrimahaas ayda waxa keenaya waxa keenayaan su'aasha hadda ay weydiisay oo ahayd inay dadku ka kacaan waxyaabaha noocaas kula maamulka diidan oo ay sistamka ka hor imaadaan oo hadhow hadana qabaailka intay diraan arrimaha ayada ay noqoto in maxan ku raadaa hadana gado dhan la dhaho maxan ku raadaa jubbaland baan ka goynaynaa oo dadku isku kacaan arrimahaas iyadoo aan hab yaratay doonaynin in dadka irre la geliyo in shabaab maxan ku raadaa ayaa gacan la siiyo garab la siiyo in maaragtay amniga la qaado haddiisan degmo degmo gudmaysa aysan jirin oo maxan ku raadaa dadka ay kala xiran yihiin
وأنا مسؤول شجعناي إنن تايتل شجعناي أو قبل كقول وين كريو أوسن جيل بدون إن مركز دكتور أبارة هايستو باي هايستو عذرة أي كتيران إن ما حنقول أحدنا لغوص يدر عدالة درة يمسق ماس ولغوص يدر بدون إن تاس وات إنك استوى هذا حلبان هين لكن ده أتهي قف مسؤولها أو حلبان هو رصان وغدا ذاك نسوي مثلي ديان يعني كنا أتكتي ذاك كان حالات ضدنا أتكشف كيس وعفمات كبد وحيابي أساسي قوها وقال ولي ذته جرهان دقمني بلد حاول ما ذوق عمرنا بقى وتر تمسك عن غير سؤال تدخل. إنك عايز هو مع سنتة هرتا أنا يا إن بدن إن بعد محنكور هذا قبل كا دني هي سي اللي بتدي سا محنكور عن قيبت قاتي أنا حل هاي يعني حل هاي نبى بالشدة أنا مرقاتي كا هديتا هي بيدامين تي أبارها هديتا إسبتال كي أنا دوين كلا نوعة أنا قصة ضيقة أو أنا قربها أنا وكينو هديتا محنكور هذا يا إن مرتي إن علا القضاء يا جرمت كا قيبي سكال دوان عن قيبت قاتنو هديتا أنا أقوم تعاونو هديتا أنا مرتي إن أول بابا إن arimaha social service ka arimaha bulshada ee deegaanka u baahan yahay waxaan aha qof hadiyad jeer aan u tagen waxaan ka dareemaysay sida shacabku ay ugu diirsanayeen soo dhaweyntaydii iyo maxan kuraadaaye ee sida ay i qaabileen oo maamuskeed u sirriibad ka garan kareysa inay shacabka iyo deegaanka iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada iyo ciidanka ay ahaayeen maxan kuraadaaye ay muujinayaan maamus ee runtii heerkiisa uu sareeyo waata un guri ku jira marka inaad xilbaan ka noqoto halkaas oo soo istagto والله أنا يا رنت بركان كل شيء أنا هذا قدومي حسب معناه هاي دل كانوا حقوق سعداء أصحاب شعب كجبل كجدنا أو يجار هندك مثل بلح وأنا ده حفيز بينه كلنا إن بدن بينه ما قاعد حسب قدر يالكرن أنا أقول دقني محن كرة ده تورع يا جرجر يبي دامن وحن رجينا هنا هدي لجاره هو شو سيده أنا وقت كذا هدي حسبي أسكوب بيرا يعني يا هدي عن كل يوم ترتمي نبا إن وقت كذا مركل جار عرفت سيده عن كلام جعلنا واتي كسمايو وحرمتكم بالجار كي ما أمرك جبل أو جبل جدنا أو هاستجو مدحت يقص الرئيسي ما أمرك جبل أنا كسماي يجوعان كسماي جورا فود مثالي كسماي وحن تغي مركي دورشيدي جبل أنا يجرتي يا كده من الله بشر مر كلا يان تغي رنتي وأنا مقالة دي دي وأنا مقالة أنا شعلة وأنا مقالة دي ده حد سال شيء تبع حرنت واحد دول جولات جبل أنا مركا مكوقش سنة هنا مكوقش سنة هنا أنت تكتو هذا ملحوينها يا ملحوينك خير نذا يا مسؤولين تا kale reer jubaland gar ahaan gada ku matala jubaland inaad la wadaagto oo aad u sheegto wixii ku soo aratay gada runtii hadda oo aan hadda kula jooga magaalada Nairobi oo aan maxan kuraadaa aan ka soo xarooday ka yimid gobolkii abeen waxaan ka soo xarooday Nairobi naftirkeeda mas'uuliyiin far badan baan la joogta way noo qorsheysan tahay inaan maxaddi ilaahay u raali ka noqdo in meel kasta oo maxan kuraadaa barnaamijkan iyo fariintan shacabka gobolka gedo isoo diban gaar ahaan degmada Balaxaw inaan madaxda ugu sareysa gaarsiiyo wada fariisano ama inta aan ku isku aragno ama xagga maxan ku raadaaye hala tago si kastoo ay suurtagal ku tahay inaan maxan ku raadaaye aan isku wadaarno waa arrin muhiim ah dee aal horena ma kara xirneen madaxweyne Axmed waa saaxiibkay waa inaan soo wada shaqeynay waa inaan soo wada qareebnay waa inaan Jubaland ismeeda ka soo wada qayb qaadanay runtii وأنا مسؤول عن احترام يشرف أنا وهايو لكن أنا لو ذا درين كشعب كيجا يشعب كجبل كجدو يجود هم جبل عن أي قبان تحسن جعل الله إنه محنكرة كبرى رجو إسلامر كان أنا محنكرة هذا إنفورميشن قل دمر دم على لسين واتا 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 جبل لام بو طبعا جبل كجدو هوستا حلي جد ولدي محمد عبد الله فرماشو مر وحاجة تي مسؤولين جبل كان متلي يدور دفع كحرن أي شيء إن جذو أي سن هوستا جبلان أو قبل جارة أي تهاي إسجيت بدن يحاب وحياب بدن بتشيره داينا مرة عن سؤال كاوي دين أكله لكن حرام يعني سؤال شو المرحلة اللي ممكن ودي أدنا نسفي عن نوقي إحنا الربع بلد حواتك تي مركز دت كوري ستي جبلان ما أملك جبلان أي هوس تكان فكرة إنه عيها هي كهيستان مدد واحتمال يو لكن ما أملك هذا كوكان عصام با مدد مامور كي ديدن او دولد فضل كان هوس تقنا لها هكا نوقح مدن الحلبة الكو عزوه ما سنتاي ددك غير بلحاو مددي ان هدى اني الى تشوغي دد جبلان ديدن او جبلان بان ديدن هدى هاي انو ما نعرف وات runtii taageerada ay u hayaan jiritaanka Jubaland iyo wada jirkeeda iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska Jubaland runtii heerkiisu aad buu u sareeyaa laakiin cabashada waxay ka jirtaa haddana waa ku sheedana kugu cilinaya waxa weeye waa leadershipka gobolka gedo ku matalo Jubaland oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka arintaas iyada ah waxa weeye arinta kaliya ay mar kasta ku soo cilcelinayaan taas oo loo baahan yahay in
وعيه نبتة أه مع قرادة سببها سفرين تلوجو صوت درا يوم ملحوينه وأن لوجو صوت درا ملحوين كوعين كم حيتها إزويدي هذه واقع ملحوين كوعين قل كل شيء مع قرادة قف كم مركز أسوق لبعض السمين اللي قمت دعوناي ومع قرادة أسوق لهم دعونا مركز وحكوا ده سفرين تنا جارسي جارسي ملحوينه بيراي مع قرادة ملحوين كوعين قد قف كسميجي وظروف تا يعني بعض السمين أسوق وين سمعنا قرا leadership piece هذيل هذيل قرا هذا نجح البيح من قرا دعي madaxweyne ku xeyntii koobaad ee Jubaland oo gobolka soo jeeday in la yiraahdo dadkiisu buu dhibaato ku haya waxa laga yaabaa inay dad ku yiraahdo adkaatay inay fahmaan bal halkaas noo yar bayaami in ka caasa een wax yar aan arintaas ku faafayo aniga 2002 alifki waxaan ka maaha xilibanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Jubaland waxaan ka mid ahaa delegationka ugu horeeyay oo Kismaayo tago oo maxaan ku raadaa ugu wal xaaray inay gado Jubaland ka mid noqoto marka ayada oo aan barnaamijka ka shaqeynayno gado ku soo noqonayney maxaan ku raadaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wasiirka amniga ayaa madaxweyne ku xigeen waxaan ku raadaa systemka lagu doortay xilbanaanada gada aan ka soo waxaan ku raadaa ka keenay oo Kismaayo aan geeyay ayaa ku Jubaland dhisi maxmuud ha geeyay maxmuud markaas ida lix gobol buu madaxweyne ku xigeen waa idaacaduhu naga soo caayay jir markaas waxaan ku raadaa inay Jubaland dhisato waxaan ku raadaa saddex gobol ee Jubaland isku yiraahdo ay dhismaan uu ka soo horjeeday markaa ayada ha geeyay Kismaayo waxa uu joogay Baydhabo arintaas ida marka ilaa ay haddana lix gobol iyo wax lamida iyo buu maxaa ku raadaa day haddii u suurta gelisay haddii koonfur gobolba waa dhisantayba laakiin strategically waxaa la rabaa in la ogaado xilliga ayada oo aanan dhiseynay Jubaland ilaa iyo maantaan la joogo dadka Jubaland waxay bisel iyo baahi u qabeen inay maxaa harkaan Jubaland oo dhisan gobolka gedana maxaa ku raadaa Jubaland kamid sababtoo ah lix gobol xilliga ayda hamun uma isa qabin maalin walba idaacaduhu ka qeylin jiray maalin walba problemka iyo dhibaatada gobolka ayaa gida haystay iyo Jubaland buu maxaa ku raabeynaba ka sheegi jiray Soomaan garo maamulka Nuno buu ka tirsanaa laakiin maanta Jubaland waa dhisantay madaxweyne maxaa ku raadaa madaxweyne ku xigeen Fartaag baa maxaa ku raadaa transitionka madaxweyne ku xigeen noqday laakiin waxaad moodaa hadii baarlamaan federaal xilbanaan soo xulanayaan hadii wasiirro soo magacaabay hadii talay ciidan xamar laga soo magacaabay wax walba oo gobolka gada jooga waa corruption laakiin Soomaaliya bay la qaban Soomaaliya dadka marka waxa weeyaan ma aha marka nidaamka Jubaland maxaa ku raadaa dadka lagu matalay ee gobolka gedo ma aha in qabiilaya ma aha maxaa ku raadaa in hal qabiil uu wax walba noqdo qabaailadka kalena ay daawada ka noqdaan arintaas iyada wax macnaheeda ma abuureyso marka waxa la rabaa arintaas iyada grievances badan bay abuureysaa concern badan baa laga qabaa waxa la rabaa in si dhab ah loo daadago si dhab ah loo xisaabtamo oo dadka qabaailka ee gobolka gedo ku nool ay share ko ay helaan daa zafarinta aan doonayo inuu madaxweynaha uu maxaa ku raadaa Jubaland Axmed Maxamed Islaan uu ku baraarugo isla marka ayadana haday tahay heer gobol iyo haday tahay heer degmo iyo haday tahay mas'uuliyiinta heer dowlad goboleed ku matala heer federaal iyo saraakiish laga soo magacaabo wuxuu dhan in transparent noqdaan la rabo dadka iska dhaxarkaan ma la socon karaa xilibaanka beeshiisa tabasho badan qabta wuxuu soo dhiibtay runtii waxay ka mid yihiin gobolka gedo dadka degan inay consenkooda la soo wadaagaan dee wax dhib ah ku jira ma lahan xilibaankoodi baan waa taa Soomaalidu waxay dhahdaa wixii umusha ay dani ugu jirtay ilmahana dani ugu jirtaa ama wixii ilmaha dani ugu jirtay umusha dani ugu jirtaa reer gado waxay dani ugu jirtaa reer gado waxay dani ugu jirtaa waa qodobka koowaad ee midnimo iyo wadajir waxay dani ugu jirtaa nabad waxay dani ugu jirtaa in ay maamulka Jubaland ay qayb ka sii ahaadaan oo maxaan ku raadaa iskhilaafka iyo ay iska daayaan waxay dani ugu jirtaa in maxaan ku raadaa cadaalad ay helaan waxay dani ugu jirtaa in ay iska xurayaan nabadiidka waxay dani ugu jirtaa in maaratay ay gargaarka samafalka iyo dibordhiska iyo buundooyinkii iyo infrastructure-ka ka halaabay ay dib u habaystaan in dibooshiisiin ay ka shaqeeyaan in ma la isku xiro shucubta kale ee gobolka Jubada dhexe iyo Jubada hoose iyaga isku wada xirmaan infrastructure-kii la hagaajiyo dibooshiisiinta laga wada shaqeeyo ay midoobaan isla markaana ay si wada jir ah maamulka iyo nidaamyada ee gobolka uu yeelanayo ee waxyaabaha ay koosay ka qaba si aan ila soo wadaageen ay ula wadaagaan madaxweynahooda si maxan ku raadaay aan loogu qaadanin in waxaan taraali laga yahay waa hagaag maasan yahay xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar ahna gudoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran oo wareysi nagu siiyay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka ka yeed isla markaana ka yimid gobolka Gedo oo safar ku tagay oo ugu maasan yahay waqtigiisa uu qayb naga siiyay tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaal markaas loo yaqiin lil Qur'aan al-Kariim wa culumihi maraakiistu kala mudan markaaska yaqiin macnahaaba ka garo waa madal la mahadshay waa meeshaad rabteen muddo wada sugeyseen mawla idin ku simee maashaalla dhaha markaaska yaqiin oo Nairobi ku yaala wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyay qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka hingaada Carabiga iyo Soomaaliga kasixidda Carabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka
دعوينك أحاديثة يمتونتي كلا سيدة فقيقة وعيفة فاهنين تاسيدة الكلا حرير نمبرد شاشدك موضة.